بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. قلها وزير هذا ماشى فرديا يا خيارتك له مركو قارس ومدري هير سومالي لان وحنقول بشارين إن إن شاء الله أنا دين ما يسيف يعني إنه كوكب سومي دونتو أدام جودي جني هاي جودي جهر غران لا مجا عابي سيدي يتبن كمي سيدي حفلة يو أبابل يو برنامج بحوين إنه كوكب سومي له ألف عم بي مريان إلى هنا وحنو كرتشينا إنه إلى هنا رومي كده هاندل كوا نبتقليه زير قريما كده هيو يا أنا جو بصيف عم بنوجا ورهينا وحنسلاه وضن كوا عمر يا مال لقونا الله قرانا هان مال في عم بينو مرينا وما دري هير سومالي لان دتك كنول لو يعدو الى قو وحان لايا هاي نبادا انا تكينو نبادا وحي هل قم ها محمد كاهين باسو آدو قهضي لكن قران كغودي يسد سيديسو هل قم ذا او اتكا اي اي كم ذا هايد او آن خونتي امات فرابداني اي وقت جريسي نبادا مغالو ينكو كود اسميان gaadiid ka quruxda badan inuu ku wadalno jidadku ku amirmayaan hordheelada aad aragteen ku jiraan gaadiidka isdhaafaya uu ku jiro dekedaha airportada sharafta iyo dhalinyarada ila jaamacadaha ama master phd ba laga bilaabay Soomaaliland phd in lagaga qalin jabiyo yaa laga bilaabay jaamacadaha qaar halka aynu marayno dad ayaa dhabarka u soo dhigtay dad aad u fara badan oo magac iyo sharaf bulshada ku leh ayaa ciidda u hoos maray dalkeenu wuxuu baahanyahay nabadgelyo istaakulayn wax isu sheeg iyo wixii lagu kala duwan yahay in miiska la isugu yimaado waxaan isleeyahay ma joogno meel aynu maanta biraayo u baaqno biraayo waynu soo taagnayn haddaynan is yeliyeeli dadka hadda waa weyni way u soo taagnaayeen biraayo Soomaaliland iyo dagaal iyo qax iyo aragtidiisa iyo sawirada u bixiyo Soomaaliland aynu maanta joognaana waa taa hudheelada 5 star-ka iyo jidadka iyo airport-adii iyo ilaa Mareykan la isqabsaday oo meel kasta la joogo PhD-na laga diyaarinayo jaamacadeen dhalinyarada waxa leeyahay mustaqbal baa idin hor yaalla ifaya mustaqbal ifaya ayaa idin hor yaalla maanta waqti aad wax ku qiimeysaan inaad nabad iyo mustaqbal iyo horumar dooratan iyo inaad maqashaan nille dagaal baan hoggaaminaya waxaan u maleynayaa caqliga inaad ku galagartaan ilaah bay idisii iyagana waxaan leeyahay cid kasta oo ummadan reer Soomaaliland dhib ku wada ama qalalaase ku wada dadka reer Soomaaliland waa dad aqoon iyo karti iyo hufnaan ay ku yiraahdaan maya leh oo soo maray waqtiyo aad dadku u dhibaatoonaya oo qax soo maray oo gulf dagaal soo maray oo dhaawac soo maray oo magaalada duusan soo maray oo dad aan waxba haysan soo maray oo kala dambayn la'aan soo maray way garanayaan waxa dagaal iyo nabadgelyo darra tahay waa dadka dhirigsan aad iyo aad baan ugu runtii u ogahay inay ummadda reer Soomaaliyeen dad caqliyan iyo garaadba dad bisilinaya qof kasta oo hadlaana ujeedadiisa garan kara marka waxaan leeyahay dalkeenu meel aynu ka sii dhaqaajino horumarkiisa oo ummadda reer Soomaaliland aan u maraya qofka wadanu ah ee ummadan ka naxaya maalin kasta talaabo hore loo qaado ayuu ku fikiraya talaabo dib loo qaado cidda ku fikiraysa
وعيد وشيدوين سياسات او كالالي وحي انا ربان انا انا جارسيان اما اين نغرنا وحكا صعودا صوماليا او كالي ولي تاريخ العالمك يتضبط بقول السندود ادن بي دولد نمد عالم كوكتشتي مال افرت المدحويني مال افرت المدحويني مرشحين كيه تضبط بقول السندود مركي بوقت الاخري والاواني حلقة اينو برتا اينو كسو دقاقني إنه أنت أمد حوينة أي أنه عد يحلقف كبدل لذلك سومالي لانداد رمتي ديب أرنغان كرا إنتا ماها إيوه داد ربيني هرغو صعدا قف كستو أرهير سومالي لانا ديب تيسو قرغي وقلسة نبدأ إيوانا قونا قرغي وقلسة إنه إنتا فهمو داد كواواي أرق طحبة يغاني نبت قرية درة يغاني مقالات دنسنبة يغاني سيدا ايو يقطعي دادك عسر تالك كيفة يدادك حانو نضع ان هالستا اقبا يدادك وايلك يدوبر كي عرورت مركي ارياد الله مغشيو قاربا لغاية باين اساسان لكن تذكر هير سومالي لان وادد عقلي لا او غرا كرا سدا اي نولان ايان يا سدا اي هورو غسونايا فرينتا انو ديريا waxa weeye si gobonima ay nu eedin may ugu dabaal degno nabad galyada iyo qaranimada iyo hor socodkana ay nu ilaashano banga gaarahana ay nu warkiisa dhaafno shalay maanta ka wanaagsan ayaynu qof kasta ku oranayna dadka kursiga la kale dadka kursiga la rabo inaynu waa lagu tartami kara laakiin si xasarad la'aana oo qaranimo ah oo walaalnimo ah oo dadka iyo dalka loo turayo waa inaynu u tartanna talada aan bixinayaa insha Allah waa taa dhowaan waxa la filaya in ururadu furmaan muwaadin kasta iyo Soomaalilander kasta oo leh han hoggaamineed ee uu qarankan rabo inuu kuraasta ugu sareysa hoggaamiyo wuxuu xaq u leeyahay inuu furto urur siyaasi ah ururka ayaa lagu gaarayaa in dalka lagu hoggaamiyo ururadaasi markay tartamaan saddexdii xisbi qaran ayaa soo bixi doona ee dalkani dastuurku jiriyay saddexdaa xisbi ayaa lagu gaari karaa lagu gaari doona kuraasta qaranka ugu sareysa hadday tahay madaxtooyo iyo hadday tahay golayaasha qaranka taana dadku waa inuu u diyaar garoobaa dadka hanka lehna waa inuu u diyaar garoobaa sababtoo ah dastuurkaas siiyay sharciga Soomaaliland baa siiyay inaynu isku qabsano ama nabadgelyo diro ka timaado ama maba aha sababtoo ah qof kasta waxaa loo ogol yahay inuu wadada iyo asxaabta siyaasadda iyo urada siyaasadda uu furto uu tartamo hadduu ku soo baxo uu kuraasta qaranka ugu sareysa u tartamo.